kulan wacan daawad yale dil ahantiin balkan wada us media ku soo wada wararka iyo xogii ugu dambeeyay ee siyaasada Soomaaliya xilligan waxyaabo aanu diinayn waxa ugu waaweyn doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose oo ay ku soo baxeen xubno si weyn oo u watay madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe xubnahaasi yey tahay shakhsiga uu diyaarinayay Axmed Madobe waanu eegi doonaa kuwii shalay Puntland ka soo baxayna qaar badan oo kamid ah dani ayaa watay hayeeshe waxa ku jiray xubno iyaguna farmaajo aad ugu dhow sida ugu suuragashay kuwa farmaajo ka agdhow inay ku soo baxaan doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe caasimadda Puntland waanu eegi doonaa General Saadiq John iyo waliba diyaarad hub ah oo uu kala tagay Muqdisho oo shalay gaaray magaalada Dhuusa Mareeb qorsha halkaas uu u tagayna waanu idin haynaa oo xog ku gudaman ayaan idin la wadaagi doonaa Imaaraadka Carabta ayuu u safraya madaxweynaha Puntland Saciid Dani hub iyo lacag ayuu halkaasii ka soo qaadanaya ayaan xog iyo warbixin cusub aanu idin kaga heyno ayaan idin la wadaagi doonaa Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashid Cali Sharma Arke oo doorashadii ka dhacday magaalada Garowe war la yaab leh ka soo saaray Fahad Yasiinna waxaa looga digaya inuu isku soo taago kursiga baladweyne uu ka raadinayo qoys iyo qabiil ayaa ugu hanjabay hadii baladweyne uu tago in ay madax ka toogan doonaan waan idin soo gudbin doonaa sheeko iyana ku saabsan arintaas wararkaas iyo xogooda ayaan daawadeel idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada aan ku bilaabe hooyada dhashay Ikraan Taliil Faarax ayaa marsi horeysa waxay uga digtay Fahad Yasiin inuu magaalada Baladweyne u tago kursi xildhibaan oo uu doonayo in halkaasi lagu soo doorto shir jiraa'id oo imaanin koor ku qabatay Muqdisho ayaa hooyo qaali Maxamuud Guhaad waxay sheegtay in aysan dhici karin in Fahad Yasiin oo gabadheeda uu ku maqan tahay uu magaalada Baladweyne u tago kursi xildhibaan si waxaanad uga helo magaalada Baladweyne gobolka Hiiraan waxa uu soo socda inuu xil ka qaato Fahad Yasiin isagoo ka raadinaya xasaanad uu ku dhunto iyadoo gabadheeda Ikraan ay ku maqan tahay labada qabiil ee ugu waaweyn ayay ka dhartay gabadheeda xawaale iyo gaaljicil sidee Fahad Yasiin kursi uga soo doonan karaa ma dhici karto ayay tiri hooyo qaali Guhaad arintan waxay ka dhalatay kadib markii meermeerin muddo dheer lagu hayay kiiska Ikraan Taliil oo aan cadaalad helin muddo ka badan 6 bilood waxaana xaaladan u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa kiiska Ikraan ayaa wali furan iyadoo la waayay bishii Juun 2022 isla markaana lagu tuhmay in ay ku maqan tahay Adan Nisa oo ay sargaal ka ahayd kiiskeeda waxa uu gaaray in uu soo fargeliyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulla Farmaajo hanjabaadan cusub qaali Guhaad kaliya kuma ka hayay sheekh qabiilkeeda ayaa sidoo kale xubno ka tirsan oo baraha bulshada muuqaalo iyaguna soo geliyay waxa ay ku goodiyeen in ay toogan doonaan Fahad Yasiin hadii uu tago magaalada Baladweyne gobolka Hiiraan Fahad ma tagi doonaa Baladweyne oo kursigaas ma soo qaadan doonaan iyana sheekadaas mar kale ayaan idin la wadaagi doonaa doorasho ayaa Kismaayo ka socota markii hore waxaan ku hormarnaa doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe iyo weli falanqeynteeda Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashid Cali Sharma Arke oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa si adag wax uga falceliyay doorashada xubnaha golaha shacabka ee shalay lagu qabtay Garowe Cumar Cabdirashid walaal xoogan ayuu ka muujiyay doorashadaas isagoona su'aalo badan ka keenay gaar ahaan waxa kalifay in doorashada lagu qabto xir ciidan dhexdeeda sidoo kale waxa uu su'aal kale ka keenay sida guddiga doorashooyinku ay u wajihi karaan arrimahan iyo waliba cidda ay tahay in lagala xisaabtamo waxa uu qoraalkiisa Twitter-ka ku yiri haddii doorasho lagu qabto xir ciidan waa maxay khatarta ah in feed ay si cad u wajahdo sharci darradaas iyan kula xisaabtamayna liiska dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee muuqda ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yiri dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dhacdooyinkan aad ugu argagax badan yihiin wixii ay horey uga baqayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qaybta ka ah doorashada socota xaqiiqda waxay u muuqataa mid aad ugu argagax badan wixii aan horey uga baqaynay ayuu sidoo kale yiri Cumar Cabdirashid doorashadii ka dhacday Garowe oo ah tii ugu horeysay ee xubnaha Puntland ee golaha shacabka ayaa aad loo dhaliilay waxaana xubnaha la doortay si aad ay ugu dhow yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani arrimahan idilna waxay ku soo aadayaan kadib heshiiskii Muqdisho golaha wada tashiga qaranka ay ku yeesheen oo ku saabsanaa in la soo afjaro doorashooyinka ka dhacay magaalooyinka doorashooyinka loo qorsheeyay hadaba yaa kala helay codadkii shalay Garowe lagu doortay mucaaradka iyo muxaafadka waanu kala qaadeynaa doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu soo waramayaa in codadka la kala qaybsaday Saciid Dani oo ah musharax la filayo inuu isku soo taago xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa doorashadaasi waxa uu ka helay 3 cod iyadoona loo doortay 3 qof oo isaga aad ugu dhow labada kursi ee kale ee uusan helin Saciid Dani balse lagu doortay Garowe ayaa kala hob 235 iyo hob 200 kursiga hore ee hob 235 waxaa ku soo laabtay Xiliban Cabdullaahi Bidhaan Warsame oo ah wasiirka kaluumeysiga xukuumadda Soomaaliya kursiga kale ee 200 isna waxaa ku soo baxay Xiliban Cali Yuusuf Xoosh
labadan xilliban oo aan ku aragtayeen Saciidan isla markaana ku aragtay madaxweyne Farmaajo ayay dad badan isweydiinayaan sababta keentay inay soo baxaan maadaama doorashada socota ay tahay mid ay go'aan ka gaarayaan madaxda maamul goboleeda labadan kursi waxaa la sheegay dul hagoogteen laba nin oo jilib culus ah oo uusan wax ka diidi karin Saciidan kursiga hub 200 oo laga leeyahay Garowe waxaa ku dhigay Islaan Ciise oo codsaday in kursigan mar kale loo dhaafo xildhibaanka ku fadhiyay oo ah xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh kursiga kale ee hub 205 oo laga leeyahay degmada Xudun ee gobolka Sool isna waxaa ku dhigay madaxweyne ku xigeenka Puntland oo Saciidan u dhaafay go'aanka kuraasta kale ee iyagu shalay lagu doortay magaalada Garwe waxaa ka mid ah 166 waxaa ku soo baxay ninka lagu magacaabo Axmed Taajir waxaana keensaday Saciidan oo rajaynaya inuu codkiisa helo waxaana kursigan horey ugu fadhiyay Sadiq Qurfa kursiga 249 waxaa ku tartamay laba murashax oo kala ah Cabdullaahi Xasan Rooble oo helay 93 waxaana la tartamay Maxamed Cabdirizaaq Ciise waxaa ku soo baxay kursigaasi Cabdullaahi Xasan Rooble oo ah wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxaana kursiga horey ugu fadhiyay Sharma Arke Saleeban wuxuuna ka mid ah kuraasta ay ku tashanayso garabka dani hoggaamiyo kursiga shanaad ee shalay garow lagu doortay waa 196 waxaa ku tartamay Cabdi Ibraahim Mursame iyo Abshir Cabdi Xuseen waxaana ku soo baxay Cabdi Ibraahim oo isagu helay 9 kursigan wuxuu noqonayaa midkii saddexaad ee isagu maanta uu helay Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulka Puntland haddii aan u soo laabano magaalada Kismaayana waxaa lagu doortay 5 oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya doorashadan oo yanaahayd mid si weyn loo sugayay kuna soo aaday xilli garowga doorashadeedii shalay ee soo dhamaatay ayaa waxaa ku soo baxay 5 oo 5 la sheegayo inay yihiin kuwa uu isagu soo saartay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe Axmed Madobe ma aha musharax madaxweyne oo hadda uma tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya hayeeshee dadka ka agdhow madaxtooyada Kismaayo waxa ay sheegayaan in ujeedka ugu weyn ay tahay in Axmed Madobe uu la shaqeynayo saaxiibkii Saciid Cabdullaahi Dani doorashada Kismaayo iyo tan Garowe iyo waliba doorashooyinka kale ee la qorsheynayo dhammaantoodba waxaa jira cabasho iyo waliba dhaliilo laga keenayo iyadoona inta badan musharrixiin iyo waliba hormuudka beelaha ay iyagu sheegayaan in kuraasta la dooranayo intooda badan qaabboob ah lagu dooranayo kuwa la shaaciyay sidoo kale muranka ka taagan yahay gobollada waqooyi dhowaan ayay muran soo saareen galmudug siyaasiyiin ayaa cabanaya qabaa'ilana waa ay cabanayaan sidoo kale Puntland doorashadii shalay ka dhacday cabasho weyn ayaa weli ka taagan Kismaayo doorashadeeda iyadana waxaa suuragal ah in laga soo hadlo saacadaha soo socda magaalada Dhuusamareeb hadii aan eegno sida loo balansan yahay doorashada golaha shacabka ayaa waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb waxaana jira warar soo baxaya oo musharrixiinta laga helayo kuraasta saameyntooda leh ayaa waxay ka dhacayaan doorashadooda halkaas waxaana la ogaan karin sida loo kala adkaan doono ilo wareedeed lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in diyaarad hubsiday ay shalay ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb waxaana la sheegay in musharrax xildhibaan Saadiq John iyo ciidankaasi iyo hubkoodaba in lagu ilaalin doono halkaasi kursiga Saadiq John uu u taagan yahay waa midka uu ku hardami doono mar kale xildhibaan Abdi Doon Yare walow Saadiq la sheegay in uu isagu ku guuleysan karo kursigan madaxweyne qorqor ayaa horey waxa uga digay in hub aan lala geli karin Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo doorashada golaha shacabka ay ka dhaciso ku dhawaad 100 askari hubkooda ayaana la sheegay in Saadiq John uu la tagay Dhuusamareeb waxaana wayii dambe uu saaxib la ahaa qorqor oo kursiga in la siinayo loo ballan qaaday Abshir Maxamed Bukhari gudoomiye ku xigeenkii hore ee golaha aqalka sare ayaa sanadkan la doonayay in kursiga golaha shacabka 248 uu u tartamo balse xoga soo baxaya waxay sheegayaan in General Saadiq John uu u tanaasulay isla markaana Saadiq xilligan aysan jirin cid kursigaasi kula tartamaysa waatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa habeen ka hor waxa uu la kulmay ganacsato iska leh hum ay dhawaan ciidamada booliska boosaaso ay soo qabteen kaas oo xiisadii ay ka dhalatay ay sabteen ciidamada ay xirteen wadad isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe Dani ayaa u sheegay ganacsatada in hubkan uusan siin karin laba culaysan ay haysato oo mid ka mid ay tahay in ay iibsadaan dhinaca BSF-ta oo uu halis ku sifeeyay hadday gacanta u gasho tan labaad oo ah ganacsato kale oo hub laga qabtay iyana in loo sii daayo ay ku qasbi doonaan qabiilada gobolka bari qorshahan in la qariyo ayuuna codsaday madaxweyne Dani dood dheer kadib Saciid Dani ayaa sheegay in uu bixinayo lacagta oo ah $280,000 oo ah qiimaha hubkan $400,000 oo ka mid ah
ومعلومه كوبان بحين يو انت كلنا مركه وكسو لابت سفر كيسا دالك ستاقي مرات كعرات وبحين دونا وحا قرشان نحن حاذيكا هدوقة كميل قارك هاي دقمدا قال كعيا ايه قدوميا دقمدا بورتن لي ايقن عصدان اسكو ديقان كسو ودا جيدان طلابادان ايا سامين كويا لانيسا قن عصد تدي كلا ايه بوساسو لوان هوب لوغا قبطي كاس او كجرى قعان تلامها امانكا عدادي سنكون قنيسا حكومة داني ان يقونا لو العجي يهوب كود أمال سيوب دني ودوني إن وسوس وشرح مدح ونا الصومالية أيًا لوجين قرشها وقدم بيجي ودم عسني يحل إماراتك وتجدون دوان العجها الكاسي لجسوسين دونه أيًا اللجي يبقى إن ولليسه دور الشذا وسر رسمي أو شعيو